markii ugu horeysay aasaaska waxa la sheegaa in Maxamed Siyaad wiilkiisa uu halkan ku dhaxnoolaa ujeedada meeshan loo sameeyay ilmo waalid la'aan ah way maanta waxaan dhex joognaa tuulada caruurta ee soos waa laba qayb meesha caafimaadkana waa qaybta kale qaybta aan anaga joognana waa halkii caruurta hoygoodi oo ahaa haddaan nahay wasaaradda haweenka oo soo kala har lahayn wasiir ku xigeenka agaasimaha guud waaxiyaha iyo la taliyaasha waxa kormeerkan lagu weheliya gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir gudoomiye Jawaahir iyo gudoomiyaha haweenka degmada Kaaraan gudoomiye Suldaano inteena kale oo ah in waaxiyaha iyo la taliyaasha wasaaradda waxa kormeerkan daaran yahay maadaama wada shaqeyn dhow ay naga wada dhaxayso isfaham aan howlahan ku sii wadaynana dhawaan aan wada saxiixan doono wasaaradda iyo hay'adda agaasima dhaqane waa kaaga mahad celinayna adiga iyo maamulayaasha qaybaha kala duwan ee caruurta agaasimayaasha agaasinka ee qaybta tuulada caruurta macallimiinta hooyooyinka dhamaan qaybaha kala duwan ee maamulka hay'adda soos ee tuulada caruurta Soomaaliyeed oo maanta ku sugannahay waxay noo tahay sharaf iyo karaamad weyn dad Soomaaliyeed oo badan ayaa ogeyn adduunka ay ka jirtaa dawladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana ee xukuumadeeda dan qaran ee waxaan xoojinaynaa doorka iyo kaalinta caruurta oo shuruucdoodana dhawaan golaha wasiirada ay ka meel marinay baarlamaanka golahiisa shacabka iyo aqalka sarena ay gaari doonto waa laga maarmaan daryeelka arrimaha qoyska gaar ahaan caruurta muhiimad gaaray noo leedahay qorshahaasaan ku wada shaqayn doonaa iskama imaanina shaqaa ku dhex jirta imaashaheenna oo muddo أنا وحن أهاي دتك أن دلك كبيحن دتك وحن أهاي عرور توضع يسومرين قريب تاسكله إسبيتال كبربركي دلك كدب دتك وحن أهاي أساس كذي إلا يحدا للسعودي إن صوص إن وكفر حسنا هاي اسمها هي أدا إن عبد القادر دقنه مانتا إن هول شاس بحد ويل أو حدا أتصو أركتين dadka qaarkiis ku nool magaalada Muqdisho ayaan ogeyn in aad fidisaan dawladaha kale ee adduunkana ay ka furan tahay hay'adda Soomaaliyana ilaa Somaliland ay ka shaqeyso dhawaan ay ka hirgali doonto gobolka Banaadir sida uga shaqeysaan Hirshabeelle aad uga shaqeysaan si lamida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ilaa Puntland dalka dhan ay wada gaarto hadii Allah wada la ogolaado wada shaqeyn cusub iyo jid cusub oo aan isla qaadayno inaan data sax ah u helno ubadkeena waalid la'aanta ah ama kuwa banaanada ku dayacan oo la soo dhigay ama ayaga laftirkooda qaar caafimaad darro qaba ay ku dhex jiraan in ay la jaan qaadaan dawladnimada casriga ah shalay dawladda sameysay meesha hadda aan taaganahay cambahan iyo beerahan waxay ahayd aasaaskii iyo xarig jarkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd Maxamed Siyaad Barre Ilaahay naxariistii janno ha siiyo micnaha geedaha hadda cambaha aan hoos joogno ama dhireynta guud ee ay halkan ka muuqato quruxdeeda oo barnaamijyadii dawladda iyo kuwii hobolada qaranka lagu dhex sameeysan jiray ay geedahani geed mirood ay ka dhex muuqdaan waxay ahayd inaan ilmaha quruxda kaliya fiirsanin ee ay waxay intay dhex socdaan ama ku dhex nool yihiin guri walba hortiisa laga helo qajaar noocaas u baxa oo taagana ka jira yaanyadii bisbaaskii iyo halkan laga goostaa cambihii waa kan marka inta iyo in laga sii kordhiyay أي مدنيين أنتها إنك بدن أو حرمة ذلك إن لوجه الجلية مدنيين عرورتنا إن مركي يقول رئيسي أساس كوح على الشيخ إن محمد سياد ويل كيس أو هل كان كده حنولا وجدده مش الله سميه الموالد الآن واي لكن وحلاقو تلقلي أو لو سيحية هل كان جورج مدحونا جمهورية دوات أكتين جورج ذلك وقفي عن واي هل كان مركو كنا اللي هاي عروج سنة وحيلمت تهاي جورج ذلك وقفي عنا أما تولدي ذلك وقفي عنا إن أبد كاس كنا ولا نايان تصالي أو هايان ما أنت وحن هاي سنة مدحونا حسن شيخ محمود مسؤولين تانو وحال يرادا إلما هذا وحي جيستين قربها يوروبيا مريكان الجامعة دوكا برتان وتاريخ تاس لم إذا أصمي سنتي إن فرنتا أيضا كان ويلشنا نفركا ويلش يسكول الجيران ويلكي سكول قرب صعدة مركا هجان كفي عند حلكاسو دالكيس وبطجا أنكو حسوسنا إنه مدحوني هره كنا تاجري إنه هذا مدحونها الجمهورية ده وأما هاد سنتين وضع شقين وعن